شبكه عالميه قبتر نيوز او كميد ورباهين تولين كي سومالي لان ايا مناسبه بلالان وقبتي سوخريتان كترتن عيارات اي كقيب قاتين كوبي صدن كوخود او كميد كوخا كلا دوونه كدوسن مغالده برعو اي خرونتو غوبلكا توغدير ترتن عيارات كن لسو غبغبيه يا waxa uu ka socday garoonka culus ee magaalada burco muddo laba bilood ah waxaana ka soo qayb galay xilitaanka tartan ciyaareed kan ee gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kale Amshar Axmed Axweyne xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro hoggaamiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Hassan mas'uuliyiinta gudida fulinta xisbiga xaakimka ka kulmiyay gobolka Togdheer xildhibaan Waarig Bidhi odayaal wax garad dhalinyaro iyo maamulka iyo howlwadanada warbaahinta caalamiga ah haqabtiranews.com iyo mudda sharaf kale oo tiro badan ayada quraan oo laga furay madashaasi kadib ayaa waxa ugu horeen ba faahfaahin ka bixiyay tartan ciyaareedkani muddadii uu socday oo jeedada ay kala hayeen gudoomiyaha guuda warbaahinta qabtiranews.com Khalid Ahmed Maxamed Khalid Bukayre waxaana uu sidoo kale u mahadceliyay dhalinyarada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay Ilaahay bay mahad oo dhimir runtii u sugnatay inoo suurtageliyay munaasabadan munaasabadani waxay ku saabsan tahay in abaalmarinta kooxii kala duwanaa ee ku guuleystay tartan ciyaareed in muddo ka socday garoonkan culus stadium ee magaalada Burco kaasoo hirgelintiisa lahayd in warbaahinta ama website-ka ee la yiraahdo qabtirnews.com oo kamid ah warbaahinta online-ka ah ee Soomaaliland in xaruntiisa guudna ay tahay magaalada Burco waxa ka qayb qaadanayay in ka badan 30 kooxood oo kamida kooxaha heerka labaad ee gobolkan Togdheer ee magaalada Burco ahamiyadda ama ujeedada munaasabadan ee ama tartan ciyaareedkan aan ka lahayn waxay laba qodob oo runtii waaweyn ayaan ka lahayn ee qodobka koobaad waa dirdirgelinta iyo dhirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer qaybta kale aan ka lahayn waxa weeyaan sideen u dhirigelin lahayn dhalinyarada reer Burco uguna dhirigelin lahayn maadaama sanadkii dhawaa ay meel fiican gaareen ee tartanka ciyaaraha gobolka geesta kale waxa halkaasii ka hadlay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Xirsi Cali Haaji Hassan Abubakar Arab Ilaayo oo gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer xildhibaan Muwaarig Yuusuf Cilmi Bidhi siyaasi guuleed Daahir Samata iyo sidoo kale suldaanka dhalinyarada Kamaal Dhuux Dhaqdhaqaaje waxaana ay dhamaantoodba tilmaameen muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta dhalinyarada sidoo kale waxay u mahadceliyeen warbaahinta qabtiranews.com aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin waxa weeye hambalyeeyay dhiirigelin dhalinyarada ee runtii iyo ciyaaraha waa hambalyeynaynaa waa dhiirigelinaynaa xisbi ahaan insha Allah tacala waxa naga go'aanayna inuu dhalinyarada ka siino makaan iyo maqaam aad u sareeya insha Allah tacala waa u hambalyeynaynaa kooxa ku tartamayay waa u hambalyeynaynaa dadka soo gacan ka geysatay waa u hambalyeynaynaa ninka la yahay qabtar news iyo bakayl Khalid Bakayl iyo media arrimahan kala sameeyta badan mayna arki jirin aad baan qabtar news baahda ugu mahadnaqaya waxaan sidoo kale si gaar ah u mahadnaqaya saaxiibkay Khalid Bakayl oo runtii nin active ah oo nin aad soo jeeda ah nin muuqda oo rajalka eelan iyo baahinta jira ninka muuqda ah nin yarada iyo arrimaha bulshada ka shaqeeya runtii active ku ah saaxiibkay aad baan u hambalyeynaya inta marka laga yimaado garoonkan iyo dhalinyarada joogta anagu iskuma cusbinin saddex habeen ka hor wareeg baan ka furnay saaxiibadayda annaga ugu dhow baan isleeyahayo waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyeynaa dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan runa in maanta isboortiga gobolka Togdheer meel fiican marayo oo ay dhalinyarada saddex gashay waxaan soo dhaweynayaa oon mahadnaqayaa Khalid Bakayl oo koobkan dhigay anoo ku hadlay afka ee golaha deegaanka ee degmada Burco waxaan dareenay annaguna dhinacaaadilaya dhalinyarooy waan idin hambalyeynayaa munaasabadan maantana ha qabtire ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Khalid noqdo kii dhinac walba ha qabtira dhinac kastaba noqotee ilaahay mar labaad dhalinyaro waxay inoo weydiisaan calooshiina yaroo idinka hadaa yare in ilaahay abaarta inaga soo furto runtii ka xisbi ahaan iyo ka shaqsiyanba aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa shabakada haqabtira news iyo wariye Khalid Bakayle oo koobkan halkan ka dhigay waxaanu kaloo u hambalyeynaynaa culus stadium kaalinta muuqata ee milgahale ee uu kaga jiro gobolka Togdheer iyo qarankaba annagu ka xisbi ahaan aad iyo aad baan isu barbartaagnaa dhalinyarada aad iyo aad baan u dhiirigelinaa aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay runtii dhalinyarada iyo maalinta national day ee 18 May siyaasiyiinteeda waxaan ku ammaanaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan maalinta dhalinyarada ayuu imanayaan iyo maalinta xuska qarannimo muxaafid iyo mucaaradtoona lama kala aad baan uga ammaanay waxaan ammaan aan dhammaanin usoo jeedinayaa kooxihii horyaalka ahaa farxad nooga weyn inaanu kubad ciyaarno oo aan iska ilaalino qabyaaladda oo aan iska ilaalino mukhaadaraadka oo aan iska ilaalino qaadadka iyo waxyaalaha lamid a ma jirto runtii aad baan idinka mahadcelinayaa runtii gabagabadii hadalladii munaasabadaasi waxaa ka hadlay musharrix Axmed Axweyne nimada xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxaan mahadnaqaynaa qabtire
يدمان عدك الصوغ عنك جيستي هوشا بدد سعوتي نمانت النتيجة دي تشوفه بركا إن شاء الله وحنا شيئين إياه لأن يريد إن هالك تشوفته يكو إذا كان مغان إنا سيمون أكسن لو دي رجليو إن العيارة إسبورتيغا وحبا دنبو كبد بادي كرا لأن يرادا إسبورتيغا وحان رنتي كل دي رجلين إنا دمان دفكا كقايب قاتي وبقادين إنا لأن يرادا نوحان كشعال هاي إنا نوغو باغرو إنا يتيمم كودنا بضيات عيارتنا بضيات gabagabadii munaasabadaasi waxa abaalmarinaya koobkii lagu gudoonsiiyay kooxda raaga farmasi iyo ciyaartoyadii kale ee dadaalka dheeriga muujisay muddadii tartanka socday warbaahinta caalamiga ah qabtirnews.com oo ka mid ah warbaahinta online-ka ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay si firfircoon uga dhex muuqatay saaxadda warbaahinta iyadoo inta badan ka qayb qaadata dhirigelinta iyo soo bandhigida warar iyo warbixinaha xaqiiqada ku saleysan salaaban elmi saciid fogaan araga xorta star tv